sida la sheegayba nin xirfad ku magacaabananahay xirfaduhuna aada brotokoolka uma tixgeliyaan uma yaqaanaan in ay shaqaa loo diraa marka haddii aanan brotokoolku sida u ahay u dhihin waa ka cudur daaranayaa mudan ra-iisul wasaare wasiirka wasaaradda boosnaya isgaarsiinta wasiirka tacliinta sare wasiirada kale dowlad goboleedyada marti sharafka wasaaradda boosnaya isgaarsiinta kaadiradeeda macalimiinta jaamacadaha marti sharafka waxaan ku salaamayaa qof walba brotokoolka uu ku fadhiyo intaa kabacdi magaca shirkadaha isgaarsiinta oon magacooda ku hadlayo ayaan waxaan rabaa in aan kelmad iraahdo waxa laga hadlayo waa macadka isgaarsiinta anigana sida la sheegay oo hore loo sheegay waxaan ahay dadkii oo mirihii ka soo baxay macadku ujeedkiisii hore ama sababihii loo sameeyey waxay aheeday in uu soo saaro kaadir farsamo oo dhisan qualified skilled technicians inuu soo saaro xilliga uu soo baxay si taariikhdiisa looga hadlayey waxay aheeday xilligii inta dadka ololihii la aaday waxbarashada qoridda af soomaaliga iyo akrinta laga soo noqday ee kacaanku uu sbiid aada u sareeya ku socday ayaa waxaa la suubiyey macaahid noocaas oo badan kii caafimaadka uu ku jiray kii xanaanada xooluhu uu ku jiray veterinariga kii beeruhu uu ku jiray extensionistka kii burco ee farsamada dhihi jiray uu ku jiray polytechnic uu ku jiray macaahidda noocaas oo waddanka lagu dhisaayay ayuu ka mid ahaa wuxuu ku jihaysnay markaa waxa isaga khuseeya oo ah isgaarsiinta iyo asaaskeeda xaqiiqiyan macalimiinta xilligaa jirtay wax ka dhigaysa waxay ahayd macalimiin ajaaniba oo ITU-du ay soo xusho fankana ay bixiso hay-adda la dhihi jiray UNDP programkaasuu ahaa dhow maraxil buu soo maray ardadii uu soo saaray ee aada dad u fiican ahayd ee aada loo diyaariyey haddaan waxoogaa yaroo faana ku daro waddanku markuu burburay meelaha oo soomaali ay ku faanto waxaa ka mid ahayday ganacsiga ganacsiga marka aada loogu sii dhowaado waxyaabihii facilitygaas suurageliyay waxay ahayd isgaarsiinta isgaarsiinta waxay aheeday hay-adahan privateka oo shirkadaha isgaarsiinta oo horumarka ay waddankaanu gaaray sababay u ahaayeen aan dhaho marka waafaanaya ayaa taaliha layga ahaado isgaarsiintiina waan ahay hay-adihii isgaarsiintana waan ahay macadkiina waan ahay dadka gunta u dhigan ee xirfadaa lahaa ee meeshaa soo gaarsiiyey dadkii macadka isgaarsiinta ka soo baxay ahaayeen intaa marka macluumaadkaygii aan faankii macadka isgaarsiinta aan ku soo dhaweeyo waxaan hambalyaynayaa marka wasaaradda boosnaya isgaarsiinta oo ay xasuustay 35 sano ka hor meeshii aan ardaya ka ahay in maanta dib loo hurgelinayo waxaan mar labaad leedahay hambalyo reysiin dad badan oo wasaaradahan dowladda jooga oo hay-adaha noocaasoo kala lahaa loona baahan yaha maanta inay sameeyaan ayaad horseed u tihiin weligiinba horseed ahaada mudan ra-iisul wasaare wasiirka tacliinta iyo boosnaya isgaarsiinta oo intuba ay khusaysaan soo qaadanayaaye waddankaanu wuxuu u baahan yahay meel aada u fog reenna waa ka dhawaajiyey waa waraydii oo reen sheegay oo dhinaca farsamada ah ayuu waddankani u baahan yahay bal guryaha aan degannahay aan fiirino nalku xagguu ku yaallaa tubada biyo waxbay uga taallaa musqusha nalku haddaad kor u daarleed hoos u daarmaya farsama ma jirto zero waay waxaan qabnaa maanta haddii aan hal dhakhtar u baahdo 5,000 oo dhakhtara isoo abalay garaynaysa hal boost keliya haddaan hayo haddaan farsamayaqaan inta iisuubi u baahan nal iisuubi u baahanna kenyan ka doonayaa ilmaadi hal mabeenba meeshaas waaye meesha aan u dhimanay dhallinyartiina kulligood ma ku qanacsana arday aada macad u diri kartaa huma jiro inan aan macad u diri kartaa huma jiro ku
kuwaan dhalay baan ku kari waayey oo guriga ila taala. Cidina ma rabto wax digrii iyo dhakhtar ka hooseeya, waddankuna meeshaasuu u baahan yahay. Marka farsamada iyo sida loo samaynayo waa wax qaranka u yaala, laakiin keliya inaan ka dhawaajiya raba. Aan soo gebagabeeyo waa ku raftay aniga macadkaasaan ka baxay, wax baan ku bartay, kaaliya macalin baan ka noqday, scholarship baan helay, waxaa la ii soo tababaray macalin inaan ka noqdo, anoo macalinka ahoo maamulo ku xigeen ku ahaa qabti igu dhacday. Wixii aan ku soo bartaan ilaa hadda ku barisaynan caruurteeda jaamacad uga saaray macalin jaamacadeedna ku ahaa. Aniga oo bariiskayga haysa aan dhahay contributor aan bixiyo meelaan ku bixiyo mahaye jaamacadahanan aaday asal xisiska bixiya part time, at least si uun moralkaygu u qanco inaan waddanka qof wax u dhaafo. Eejaan ahay beishin aan ahay inaan beishin ku galo voluntary macadka aan diyaar u ahay.